ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa gaadhiyaar ku soo bandhigay xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Gaadhiyaarkan ay ugu dabaaldegayeen 18 sano guurada ka soo wareegtay oo dhawaan laga xusi doono qayb ka mid ah wadanka Soomaaliya kadib markii dibadda loo aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madasha ay ka dhacaysay gaadhiyaarka waxaa ku sugnaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Xuseen Xasan Cusmaan iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ogaareen labada mas'uul ayaa salaam wada jir ah ka qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliye Xuseen Xasan Cusmaan ayaa ku soo dhaweeyay wasiirka cadaaladda xerada ay ku soo bandhigayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed gaadhiyaar ay ugu sii dabaaldegayaan sanad guuradoodii oo ka soo wareegan doonta 18 sano kadib. Ciidankan waa diyaar garoobay, waa u jeedaan maalin dhowood wejigood ku arkaysa. Maantana waxa way weji kale leeyihiin. Waxa weeyaan qofka markuu diyaar garoobay wuxuu doono iska sameynaya, laakiin finalka markuu soo dhawaado waxa waa soo bedelaya, waa isbedelni. Waa u jeedaan ciidankii noocu yahay. Maalin dhoweedna waxaad arkayseen midba dhar nooc isku watay, mid dhar cadu watay, mid dhar madow watay, waxba ma ahayn. Laakiin maanta waxay ku sameeyeen dharkii madowba. Weji cusub ayaan leenahay haddii aan yiraahdo, saasaa waxaan rabnaa inaan ku marno fasad wuli anagoo sidaa ka fiican. Waxaan ku soo dhaweynayaa ani intaa waxaan rabay inaan idin sheego maalintida waqtigaas inaan idin sheegaan rabay. ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madasha hadaljeedin ka sameeyey ayaa ku ammaanay ciidanka asluubta Soomaaliyeed doorka muuqda ay ka qaateen nabadeynta wadanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliyeed tababaro dheeri ah. Waa diyaar garow aad iyo aad u wanaagsan. Markaad gaardinaysaan meesha marayseen, aad iyo aad baan ugu farxay habkaad u marteen iyo habkaad ma aragtay u diyaar garowdeen. Diyaar garowgan wuxuu itusinayaa in burburkii kadib ciidamada asluubta ay dhismeen, waxaana mahaddaas iskale ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale taliyaashii soo hongaamiyey oo hadda taliyaha iyo tali ku-xigeenada oo hadda idin hongaamiyo. Waxaan aaminsanahay haddii aad sidan ku wadaan inaad gaari doontaan muddo dhow meeshii ciidamada asluubta ay joogeen sagaashimeedyadii wixii ka horreeyey. Taliye, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada asluubtu waxay kala joogaan dhammaan dalka, gobollada dalkay kala joogaan, badidoodana waxay ka amar qaataan taliska asluubta, maadaama talisku isku xiran yahay xaruntiisa cusubna hadda aan dhaarood aan xariga ka jarnay. Waxaa la doonayaa taliska insha allahu inuu isku xirnaado heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed inuu isku xirnaado. Waxaa kale la doonayaa in tababar midaysan ay yeeshaan, hongaan midaysan ay yeeshaan. Shaqadii looga tirgalay oo ahayd maxaabiista daryeelkooda iyo wax soo saarka ay bilaabaan. Insha allahu intan aan joogo waxaan ku dadaalayaa inaan gaarsiiyo fartiintiina madaxda qaranka ugu sarreysa. Maalinta Khamiista ayaa lagu wadaa in munaasabada heer sare lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo lagu dabaal 18 sano guuradii dhidibada loo aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Nimcaha Xuseen Cusmaan, TV-ga caalamiga Aerial, Muqdisho.